yahay sheegaya in ay jiraan ciidamo badan oo Soomaali ah oo dagaalka ka qayb galay maalmihii asbuucyada ugu dambeeyay oo si dagaalkan hadda ay jiray Baltikreed iyo u bilaawday Baltikreed ee Ethiopia ku bilaawday waxaa jiray warar badan oo soo taray oo sheegaya in ciidamada Soomaalidu ka qayb galeen dad badan oo waalidiin ah oo idaacadaha iyo social media ka qaylinayo ilmahoodi meel kulana waa jiraa almost mudahal sharaa amal ahad oo socota hadalkaas baaritaan marka aan sameeyay iyo xiriiraha la sameeyay meelaha kala duwan waxaa la ii xaqiijiyay in ciidanka Soomaalida jiraa ciidanka Soomaalida dagaalkaan Ethiopia iyo Tigrayna ka dhaxeeya ka qayb galay oo dhinac Eritrea ka soo galay in tiradoodu ay guuto iyo bar daaf ay gaarayso waa gartay ciidankaas oo ka dhinac dagaalamayay ciidamada Eritreyaanka oo dagaalka kula jira Tigrayda oo gacan siinaya Ethiopiaanka waxyaabahan aad uga naxay oo runtii ah wax nasiib daran ah wax laga naxo oo xanuun badnaahana waxay tahay in la sheegayo inay dhinteen ilaa 400 ku dhawaad ee ciidanka Soomaalida waay dhinteen ilaa 400 kalena ay dhaawacyeen dhaawacoodii iyo dhimashadoodiina ee la geeyay meesha la yiraahdo meesha la yiraahdo ka Eritrea iyo goboladan Ethiopia dhinacaan soo xigta Tigrayga la xigta waay gartay marka niyahow waa runtii waa waxaan u badan oo nasiib darana ah in ciidanka Soomaaliyeed ay ka dagaalamaan dhul aysan lahayn oo 4000 gaaraya haddana la kisano Soomaaliya madaxweynaha ee Liibiya tikinday iyo xarboonkeediyay jidadkeedii ay waardeenayaan ciidamada jinniga ciyada la laayaa waa maanta waddanka oo gacanta ka sii baxayo taasuna waa runtii caqabad kale oo la taalo qof kasta Soomaali maanta muuqata laakiin waxa ka murugooda waxay tahay in 4000 oo dhalinyaro ah iyo waliba ka badan laga yaabaa ee meesha tababar loo geeyay habboon in noloshooda wax ka beddelaan loo geeyay in ciidanka qaranka Soomaaliya difaaca loo geeyay inkastoo qaar ka intooda badan loo sheegay in la geeyay doona qadar iyo meelaha maartay in nolol iyo mushaar fiican ka heli doonaan haddana maanta ay ka dagaalamayaan nool iyo geeri waxaan ku sheegaa waa maasanta marka la hadlay waxay xaqiijiyeen dhimashadu inay aad u tiro badan tahay wali waxay ugu dhaheen 900 ilaa 1100 qayb ka meel dhan ay galeen inaan wax badan ka soo noqonayo badan tahay ee dheheen oo way baabeen igmihii Soomaalida waa marka wax dhaawacyo ma lagu sheego hadda nool oo dhaawac qaba oo dawo ama daryeel helay warbixintaada ma ku jirtay lagu sii waxa la sheegay dhaawacu 370 baa leegu yiri dhimashada inta la og yahay meel ay ka dagaal galeen intaasoo 400 oo kun ku dhawaad ama kun iyo waxba ay ka dagaal galeen oo laygu yiri wax badan kama soo laaba iyo dhinacyo kale oo ayadana sidoo kale lagu laayay dhaawacii haddii oo meel lagu sheega la arag oo dawadankii loo soo celinayna dhimashadii inay qof xaqiiji kara uusan jirin maadaama aysan tiro kooban oo dagaalkii ku galeen maanta Soomaaliya xaggeeda laga xaqiijinayaysan jirin waxay ku sheegaysaa dhimashadii inuu dayac iyo halaag badan ka jiro waxay kale ii sheegeen saraakiishaale ciidanka Soomaalida inay hogaaminayaan saraakiil Eritreyaan oo aysan lahayn hogaan Soomaaliyeed waa gasta asuna ay keenayso inaan iska warqab jiray waa marka dad Soomaaliyeed hadda walwal qaba oo qeylo dhaaminaya oo yaya oo warbaahinta iyo social media jooga dawladdi ilaa hadda wax wara laga ma helin maxaa isleedahay way la gudboonta dawladda in ay u hadasho musiibadan dhacday maran wax ka weydiiyay kuwaan ciidamada ahayn oo arrimahaas leeyahay waa ugu waawal uu dulaylaan dhinaca ciidamada waxay ii sheegeen dawladda Soomaaliya iyo ISIS inay la gashay Ethiopia iyo Eritrea oo saddexdooda heshiiska galeen oo waa saddex geesooda oo iskaashi ciidan iyo wada sugidda amniga ayagoo taas ka duuleysana inay madaxweynaha Soomaaliya in la weydiisto in ciidankaasu ay qayb ka noqon doonaan xasilinta amniga gobolka Tigray isaguna uu ogolaaday waxaa kaloo la ii sheegay inuu yiri hadda 2 miyaama qaamisa maalin ka horba caddayntaas ay soo baxday inuu yiri yaan ciidankaas laygu soo celinay haddaan soo laabtana aniga laygala xaali doonaa haddii aan soo laaban waayana sidii markaas joog baa lagala xiriiri doonaa laakiin inta xaaladan doorasho jirto ciidankaas aan laygu soo celinin
halkooda noloshooda ay geeridoodan yaan la igu soo yaan maartay ee la soo bandhigay marka waa nasiib darro de inuu ugaamiyay umadaane umada Soomaaliyeed maanta ay ku taameysay inuu nolol askeed Soomaaliyeed badbaadiyo warkan wuxuu taabanayaa dad badan oo Soomaaliyeed oo caruur ay ka maqan yihiin oo walwal iyo xanuun badan dareemaya oo dawladoodina wacaal ka waayay dawladda Soomaaliyeed iyo qaranka si soo kale uu taabanayaa warkan ma la oran karayaa wali waxba u dhiman oo sugitaan ah mise waa waraad hubto oo aad ku kalsoon tahay oo wax lagu laabanayo ma jiro maashi ma tigin anuu mana dhex jooga hadda laakiin maalmahan la soo dhaafay asbuucii la soo dhaafay iyo adiga bilii la soo dhaafay madaba ay soo badanaysay ee maartay dadka Soomaalida bareenka ay qabay waalidoonta oo inay arintoodi meel la ku sheegay ee laftii kala fanaan diray oo la isiiyay askar Soomaaliye oo meesha joogta oo la hadlay ee kuwan la hadlay waxay anagu dagaal kuma jirno laakiin meel aan ku xannibanahay mana bixi karno meelna ma aadi karno ee meel aan nolo wada taas waxay ahayd muddo laga jeebay laba asbuuc maran ku celiyay maanta telefoonka way shaqeyn waayo ma shaqeynay telefoonka aan wacay waxa weeyaan marka xaqiiqadu yani waa waxa ugu dhow ee aan xaqiiqsan karo oo saraakiin aan runtiida waxay iga fiirinayaan iyo waxay iga gadanayaan ay fiin jirin laakiin oo xogta ila wadaagay oo aan xiriir la lahayn ay ii sheegay xaqiiqdiyan inay sidaas u jirto askarta Soomaaliyeed inay dagaalkaas galeen furmo badan ay dagaalka ka galeen dulki waagar lagu dagaalamay jiro baadan meesha la yiraahdo xuduud dheere jiray iyo Ethiopia ku dagaalamay jiray sanadii soo dhaafay ila meel la yiraahdo Shiraaro oo ayadana dul baa xad weyn oo buuraney oo dad dul siman baa inay ahayn inay dagaalka ka galeen marka waa runtii nasiib darro aad u weyn marka saraakiishan ku xaqiijiyay gabigood ma Ethiopia baa mise Soomaaliya ku jiray Eritrea saraakiisha ii xaqiijisay waa Ethiopia oo ugu dhahayn sida wax u jiraan ii sheegay waa Ethiopian dhamaantood waa Ethiopian ee tirayaanka xiriir aan isku dayay inaan la yeesho laakiin waxa yiri waan ka waayay aniga waan isku dayay arintan waxyaabaha markii aan ku fikiray waxay tahay aniga website aan waxaan leeyahay Facebook page aan leeyahay aan salaam guuleed la yiraado in waalidiinta aan diwaan geliyo si qaas ah ina soo xariiraan waalid kasta xulu ka maqan yahay inaan diwaan geliyo oo aan magaca cunugiisa cunugooda iyo markuu ka baxay meeshii aad ii soo qoraan si aan dhimiiskaas imaha calaqa lagu helno dawladda Soomaaliya ugu la xisaabtamo dawladda aan soo laabato ama in soo laabanay dawladda dambe ee maanta lafteedu waxay u baahan tahay xaqiijin badan in laga sameeyo laakiin waxaa jira dayac iyo baaba maanta dawladda Soomaaliya madaxweyne farmaajo madaxda ka yahay in 4,000 askari aan meel lagu sheegay u jirin oo ku taamay inaan magacooda la soo qaadin marka kursiga ama ku soo laabanayo waa nasiib darro weyn marka inaad dawladda iman doonta ama dawladdaanba lagu la xisaabtamo wax laga raadiyo miyay waalidiintu ka heli karaan hadii kula soo xariiraan wax information ah oo magacyo ah ama sawirro ah oo dadka dhintay asay u aqoonsadaan in caruurtoodu ku jiraan in kale ma loo heli karaa mise waa inuu waxay dawladda lagu xisaabtamo noqon doonta waxaan isku dayi doonaa xadaan helo magacyada waxaan isku dayi doonaa inaan xiriir kasto leeyahay ku xaqiijiyo lambarka iyo magaca aan heli karo saraakiishaasna waa kuwa celin doonaa waxaan weydiisan doonaa haddii ila wadaagi karaan wax muuqaal iyo magaca oo aan ku xaqiijinayo ma waalidiinta inta dhimatay inta nool baan u sheegi karo waa maxsanta ugu dambeen aad baan ugu kalsoonahay in warkaas u kulmiyo marka xiriirka adiga iyo waalidiinta idin dhexmari doona laga reebo maxaa la gudboon hooyooyinka iyo aabayaasha Soomaaliyeed ee caruurtooda ay maqan yihiin muddo sanado ah oo aanay la hadlin dagaalkan ka hor iyo ka dib ee walwalka hayo waxaa la gudboon maxay tahay oo ay dawladdu ula tagi karaan waalidinta Soomaalida ilmahoodii la qaaday yaan meel ku sheegin laga yaabo qaarkood markay hal daqiiqo hadlaan oo social media ka hadlaan dawladdu inay la xariirto oo xafiiska madaxweynaha iyo wasaaradu la xariiraan oo la aamusiyo ama hal handado ama de lacag hal la siiyo ama been hal loo sheego inay culugaadi waa ka waxaan qabaa inay isu tag sameeyaan inay si wada jira ay codkooda u mideeyaan isu tagaan guddi sameystaan dawladda Soomaaliyana ay si muuqata ula xisaabtamaan yaa maanta idaacadaha jira social media jirtoon wax looga baahan yahay la arkay dawladda idaacadeeda laga hadlo marka laakiin waalidiintu waxa laga rabaa hooyo kasta inta xanuujinaysa hooyo kalena way xanuujinaysaa inay isku yimaadaan arrintan ka hadlaan
sidii aniga way xanuujinaysaa ilma meeshii gama jiraan laakiin ilma Soomaaliyeed oo meel ku dhibaateysan bay xanuujinay hooyada dhashana way ga daranta dadka siyaasiyiinta iyo mucaaradka iyo murashaxiinta iyo cid kasta oo Soomaaliya damqanaysan kartida iyo capacity-ga iyo xiriirka ay leedahay iyo miisaanka ay leedahay oo madaxweynayaashu hore ku jiraan arintan inay kula xisaabtamaan dawladda Soomaaliya inay miisaankooda saaraan in dawladda Soomaaliya la soo hor istaajiyo waalidiintii iyo askartaasu meeshii ay aadeen iyo waalidiintii inay ku sabriyaan nolol iyo geeri meeshii ay jiraan nimahoodii